بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مقعي هو أحمد إبراهيم حسين خمداق، وحان إن شاء الله وشريح دونا تشابتر كا فوم تريغا غارهان عشر كا إيوان كيسو يهي Refraction of Light. Refraction of Light أو آمر كا قلوعسن كا إليس كا إليس كو قلوعسما وحانو سو نقاني وطو عركتين إن إليس كو وصعدو توس oo istiriid leen u socdo hadaba waxa jirta marar ka qaar kood oo ilaysku istiriidka uu ka baydho sadraadid waxa ku dhaca wax loo yaqaan refraction oo marka kan imikaan sharixi doonaa insha Allah en waxa en marka refraction ki uu noqonaya the bending of light wa ilayski uu sameeyay bending ilayski uu sameeyay bending ama waa samay oo dhaarashanki tooska ah ay u socdo laga doonayo inuu ka weecdo inuu socdo ka weecday waxaanu noqonayaa one it passes from ilayski markuu ka soo gudbo hal material one medium oo markaa material kale soo galo oo laakiin ka density duwan laba shay laba material oo densitygoodu kala duwan tahay markuu ilayski isaga gudbo ayuu wuxuu sameynayaa bending kaasuu sameynayaa qalloocaasuu sameynayaa kaaba loo yaqaan refraction matalan haddii uu air ilayski socday marka hore oo uu soo galo glass wuxuu sameynayaa bending oo aad dhaarashkiisa inuu markaa weeciyo hadaba the material which light travels is called medium ilaysku walaxda uu marayo uu dhex marayo waxa loo yaqaan magaceega medium ayaan oran doonaa marka erigaas aan isticmaali doonaa marka aan medium leenahay waxaynu u jeednaa ama RT oo kale tusaale ahaan ama glass oo kale ayaynu u jeednaa hadaba during refraction markaan walaxda refraction ku dhaco laba shay baa isbedela speedkii xawaarihii ilaysku ku socday wuu isbedelaya sidoo kale waxa isbedelaya directionkii oo jihadiina way isbedeli doontaa tooska ahayd marka maamirtan waa sano kale halkaasi waa air kaasina waa glass marka ilayskii markuu air soo socdo toos buu soconayaa markuu glasska soo galo halkaa glasska uu ka galayo halkuu tooska uga socon lahaa istiriid leenka u mari lahaa ayuu wuxuu sameynayaa inuu soo bend garoobo oo soo qalocsamo marka taasa wax loo yaqaanaa marka refraction sidaa daraaddeed waxa isbedeli doona labada shay isbedeli doona directionka iyo speedka lightka laakiin waxa la ilaa frequency-ga ilaysku isma bedelaysa iyadu oo ilaysku frequency-giisu waa source-ka soo saaraysa taasi ku xidhan tahay marka source-ka la bedelun baa iyada bedeli karta this change isbedelka ilayski ku dhacay ee ka kooban labadaasi waa speed-kii direction-kii waa waxa sababaya ama keenaya refraction-ka haddaynu eegno sawirkan ilayskii halkaas uu soo socday oo toos buu socday wuxuu marayay air buu marayay ilayskii markuu air marayo wuxuu ku marayaa certain speed xawaare gaara kadib markuu glasska soo galo speedkiisi waxa ku dhacaya inuu isbedelo sida daraaddeed jihadii tooska ahayd ee ilaysku uu socon lahaa markuu soo gaadho halkaa boundary-ga la yidhaahdo ee labada ay leeyihiin RT iyo glass u dhaxaysa tooskiisi uma soconayo wuxuu sameynayaa bending buu soo sameynayaa uu soo qalocsanayaa marka wadadii uu caadigeed mari lahaydna waa taa haddaan u qalocsan jiri lahayn oo haddaan glass soo geli lahayn light travels in straight line baynu nidhi oo toos buu socdaa ilaysku marka intaas waxa loo yaqaanaa refraction oo magacaasi aanu isticmaali doono sawirkaasi isagu haddii uu muuqan karo refraction-kiin buu ka warramayaa marka ilayskaasaa lagu shiday halkaa ilayskii uu socday air buu marayay intii hore oo dhan boundary-gii markuu soo galay labada meel u dhexaysay wuxuu sameeyey intan qallooca oo uu soo refracti garoobay kaasaa loo yaqaanaa refraction marka refraction-ku meelo badan buu nolosheenna aan ka dareemi karnaa oo waxaad aragtaan had iyo jaraale markaad barkad biyaa soo dul istaagto inaad mooddo biyuhu inay ka dhow yihiin inta ay yihiin oo ay soo dhowaadaan mana soo dhowo laakiin refraction-ka ayaa ka sawir sameynaya image buu sameynaya marka uu ku soo dhaweynaya shaygiyo wuxuu iska soo dhigaya wax dhowoo kale ayuu ka soo dhigaya sidoo kale waxaad aragtay haddaad soo qaadato shay galaas ah ood quraarad soo qaado ood qalin saa u daba dhigtood ka dhexeegto waxaad moysaa qalinkii inuu jaban yahay ama qalinkii inuu ballaadhan yahay oo kale markaad waxaasoo dhan waa refraction-ka ayaa sabab u ah oo keenaya haddaba halkan waxaan ku sheegi doonaa ereyada refraction-ka aan ku isticmaali doono iyadoo ay markaa xagga dambe inoogu qoran tahay kulli kun definitionadeedu oo israacin doono sawirka iyo kuwan intan harta aan ka horreysiiya kan marka ugu horreysa waxaa ugu horreeya rayga la yidhaha incident ray incident raygu waa fallaadhan soo abaaraysa surface-ka marka waa incoming ray isagu
waa abaar falaar abaar surface ku soo socda isagu een marka sawirkeena hadeen ku noqono waa kan marka falaadhaasi waxay ku socotaa ee surface kan bay ku socotaa marka waa incident ray baa la dhaa falaar abaarkii ay noqonaysa een 2 waa refractive ray ilayskii marka uu ku dhaco surface-kii wuxuu sameynayaa inuu refract garoobo oo uu qalooc sameeyo marka kaasina waa refractive ray-gi isaguna een saddex normal line la yiraahdo sameyn doona normalku waa imaginary line oo waa line aynu markaas imaginary u sameynayno oo isagu perpendicular buu ku yahay surface-kaaga marka surface-kaagii buu ku noqon doonaa perpendicular oo uu 90 ku sameyn doona oo 90 ku sameyn doona isaguna marka waa line kan waa line ka marka si xagliya wixii aynu sawirno isagu wuxuu inuu yahay surface-keena uu 90 ku sameyn doona bay waxaan marinaa incident angle iyo refracted angle waa labadii angle ee uu sameeyay ilaysku marka incident angle-ku waa angle-ka u dhaxeeya between the incident ray flat incident ray-ga height iyo normal-ki marka normal-ka waxa loo sameeyaa si qiyaasta xaglaha looga qaato sidaa daraadeed ayaa marka sawirka ku soo noqono waxaad arkaysaan flat-daasi waxaan u bixinay incident ray marka flat-da iyo normal-ka inta u dhaxeysa waxa la yiraahdaa incident angle ambaba angle of incidence and sidoo kale waxa jira isaguna refracted angle ama angle of refraction angle of refraction ku isaguna waa angle ka u dhaxeeya between the refracted ray and the normal oo hadaan ku soo noqono sawirkeeni waad arkaysaan falaadhaasi waxa weeyaan refracted ray normal ki iyo falaadha waxa u dhaxeeya marka xagal baa u dhaxeysa marka xagashaasina waa r marka hadhu waxaan oran doonaa halka r ayaa ka sameysan een halkan kalena waxay nooga sameysantay i oo incidence angle kiya labadii angle-na waa kuwa marka termiskaas aan isticmaali doonaa marka aan refraction-ka wadno een waxa ku xiga lowest of refraction refraction-ku lowest buu leeyahay lowest of refraction marka laba lowga ayaa ugu caansan lowest-ka refraction-ka kow lowga koowaad waxa weeyaan incident ray-ga falaadha inuu nidi falaadha baarka ahayd falaadhii incident ray-ga aynu nidhi iyo falaadhii kale refractive ray-ga ahaa waxay ku kala yaalaan on opposite sides of the normal normalka labada dhinac opposite-ka bay kaga yaalaan at the point of incidence saddexdooduna all are in the same plane isku plane bay yihiin bal sawirka anagna marka waa kuwan marka falaadhii incident-ka ahayd waa tan falaadhii refractive-ka ahaydna waa kan labadood waxay ku kala yaalaan opposite sides-ka normalka oo normalka midna korka ka xigtaa midna xagga hoose ayay markaasi ka muuqataa taasi waa lowga koowaad lowga labaadna isnalis low ayaa loo yaqaanaa isagana oo xagga saynu gudaha dhowta loogu tegi doono waxaan inoo noqon doonaa sin i oo loo qeybiyey sin r inay noqoto constant labadaasi marka rules of refraction ama lowest of refraction baynu odhan doonaayo waa labada rule aynu isticmaali doono refraction-ka aanu adeegsan doono markaan ka nimaadno intaasi waxaynu geli doonaa haatan ruliska refractionka oo refractionkii xeerarkiisiya kow marka aynu sawirayno in ray diagramka isticmaalana welibana ayaynu kuwan aad u isticmaali doonaa ruulka koowaad waxa weeyaan ray of light ilayskaagu wuxuu u qaloocsamayaa normalka xagga normalku u soo janjeersamayaa haddii uu ka yimaado less dense medium medium densitygiisu ay yar tahay oo uu soo galo miday densitygiisu badan tahay matalan ilayskii wuxuu ka yimi air oo wuxuu ku jiray hawo hawadu waa halka ugu dheereeya ilaysku oo xawaaraha ugu badan uu ku socdo 3 × 10⁸ mitir per second uu ku socdo marka air isagoo maraya hadduu galaas soo galo uu qaloocsami doonaa waxaan usoo qaloocsami doonaa towards the normal dhinaca normalka ayuu usoo janjeersami doonaa marka from less dense medium to denser medium light wuxuu u bandgaroobayaa marka from laga yimaado less dense oo air tiya oo la yimaado denser oo galaaskii oo kalaa tusaale ahaan waa bandis towards the normal xaggii normalkii ayuu ilayskii u qaloocsami doonaa saan sawirkan ku arki doono marka halkan waxaan ku haynaa sawirkaasi ilayskii halkaa markuu mariyey xawaaruu ku socday xawaarahaasi markaa wuu dheereynayo fast buu ahaa fast ayuu ahaa halkaa markuu ilayskii mariyey galaas buu soo galay sidaa daraaddeed uu qaloocsami doonaa waxaynu soo qaloocin doonaana maxay xagga normalka dhinacaanu markaas ayuu soo weecan doonaa
hadii wadada halka falaadha halka laga sameeyay wadadaasi waa hadii ilaysku aanu qalloocsami lahayn halku mari lahaa hadaanu refraction jiri lahayn halkaasuu ilayski mari lahaa marka deviation buu soo sameeyay uu soo qalloocsamay xaggi normalkii ayuu marka uu soo qalloocsan yahay bay noqonaysaa macneegu dhinaca nono kale soo duwaya marka bendis to is the normal waa marka yimaado meeshii uu ku dheereynayo era oo uu soo galo meeshii uu ku gaabinayay oo ah markaasi galaaskiya hadaba saad halka ka arki karno halkan waxay nooga sameysantay xagashii ay oo bartaasi xagashii ay baan ku haystaa halka xagashii ay baan ku haysanaa xaggaana waxaan ku haysanaa xagashii r saan dareemayno markaa iminka xagasha ayda weyn oo ayda ayaa ka ballaadhan r-ta waayo r-tu normalka way soo qaloocsantay xagga normalka saa daraaddeed way yar tahay halkan waxaa ka samaysantay xagga la yidhaha d oo deviation aan odhan doonno intii ilaysku uu ka soo weecday original baadkiisii wadadii ilaysku uu mari lahaa ee tooska ahayd intuu ka soo weecday waa deviation baa intaa lagu magacaabayaayo waa xagasha halkaa ka jirta marka aydu guud ahaan waxay laegtahay hadda intan refractorka r oo lagu daray deviationka ka labadaasoo la isu geeyey ayaa taa leegaan doonaa ilen waxa weyn tan baa weyn hadda oo lightkii wuxuu soo qalocsamay twaadista normalkii ayuu u soo qalocsamay waxa inoogu xiga ka labaad oversidkiisa ah a ray of light is bent away from the normal ilayskii dhinaca kale oversidka u qalocsami doonaa haddii uu ka yimaado cagsigii dhensarkiiba ku soo horreeyey oo galaaskii ah wuxuu soo galay airtii oo less dense ah wuxuu sameynayaa away from the normal ilaa speedkiisi baa sii dheeraynaya oo adigoo gaadhi wato unde matala gaadhiga haddaad marinayso meel bataa ciid aanay ciid badan lahayn xoog badan soconaysaa laakiin markaad soo gasho meel ciid badan uu isdhimayaa speedkaagii haddaad ciiddii ka baxdana oo aad ciiddii aad ku jirta aad ka baxdana speedkaagi wuu dheerayn doonaa marka ilaysku maadaama uu ilayskiisu sii dheerayn doono normalka uu kasii fogaan doonaa marka wuxuu ka waa markuu ka yimaado from glass to air haddaynu markaa dhayagraam ahaan u eegno waa sidan oo kale ilayskii halkaasuu marayay aad buu u gaabinayay waayo kani denser medium buu ahaa saasuu socday halkaa interfaceka markuu soo gaadho ee boundariga uu yimaado wuxuu u baxayaa meel ay yar tahay meel ay yar tahay marka halkaasi iminka waa glass halkaa uu marayay waa glass uu ku gaabinayay halkaasuu soo galo air ah marka airta markuu soo gaadhay speedkiisa uu dheeraynayaa normalkiinuu ka fogaan doonaa in this case artaa weyn iminka oo ayda ka weyn oo artiba ayda ka weyn oo halkaas markaa ka samaysantay markaa ilayskii intiisii hore uu kasii dheerayn doonaa marka markaan leenahay away from the normal iyo towardis the normal xawaariun baa laga wadaa xawaariun baa laga sheekaynaya marka markaan kuhaa bendis towardis the normal waxa weeyaan slowis speedkii ilayskii xawaarihii uu isgaabiyey weeyaan xawaarihii baa yaraaday markaan idhaahdo ilayskii wuxuu sameeyey bend away from the normalna fast buu sii noqday weeyaan oo meesha dambe u baxay ayaa markaa noqonaysa meeshii densitygu ay markaa yarayd ruulka saddexaad xagga dhayagraamyada markaynu eegno array traveling along the normal ilaysku hadduu normalka soo ku soo dhaco si tooso bilaa angle ah is not refracted ma qaloocsanaya kaas waayo dee normalkii buu soo raacay marka falaadha ilayskii hadday normalka toos ugu beeganto oo xagashii normalka aynu u bixinay ama linekii normalka aynu markii hore ku magacownay hadday ay toos u soo raacdo waxay samaynaysaa markaa qalloocsan ma jirayo marka xaaladaasi waa marka aanu refraction ku dhicinba iyadoo shuruudihii wixii kale lahaysto ee refractionka looga baahnaa sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yidhi haddii ray of lightku uu marayo normalka refraction ma jirayo oo normalkii buu toos u soo raacay only the speed light changes keliya hal shay baa isbedelayo speedku maa isbedelaya laakiin directionki maa isbedelaya waayo markii aynu iminka refractionka bilaabaynay waxa aynu nidhi refractionka laba shay baa isbedelayay bay ahayd oo markii refractionka marka aan sheegaynay waxaan nidhi waxaa isbedelaya laba shay refractionka maxay ahaayeen labadaa shay isbedelaya midi waxa weeyaan speedka oo xawaaraha ah ka labaadna waxaa ahaa directionka oo jihada ah marka jihadii unbaa isbedelayn iminka oo speedkii unbaa isbedeli doona maadaama xagashii aanu jirin labadii xagnood ee i iyo r la odhan jirayna waa zeroyo oo iyagaa waxaa laga qiyaas qaadanayay normalka oo marka normalkii la dul jaagan yahayba dee fogaan u dhexaysa ma jirto normalkii iyo incidentkii saa daraaddeed markaasina xagashaasi waxay noqonaysaa markaa waxay noqonaysaa zero labadaa xagloodna zero ba xilligaa noqonayaano ma jiraan ilayskiina speedka quraatu ma isbedeli doona qodobka afraad ruulka afraad ilaysku haddii uu ka yimaado uu ka soo baxo parallel sided block oo haddaan markaa sawirka ku sharaxno labada xagga sawirka matalan kan waxaa la dhahaa parallel sided block baa la dhahaa parallel sided blockaasi aan bartaa ku hayno ilaysku markuu soo galo wuu refracti garoobaya uu qaloocsamaya sad arkaysaan haddana mar labaad buu qaloocsami doonaa markaa kan waxaa la yidhaahdaa incident rain
kaxaga ka sameysmayna emergent riba loo yaqaan marka labadaasi parallel bay yihiin uu bu xeerkaas inaa insha Allah u sheegi doono waxaan ku xijisiin doonaa qodobka saddexaad aan inoogu xiga wax weeye ama qodobka ku xiga ka waa waxa loo yaqaan index of refraction marka index of refraction wax kale ma sheegiye wuxuu noo tilmaami doonaa waxa loo yaqaan number weeyaan waa value marka value gaas waa comparison wuxuu isbarbar dhigaya ilayski labadii xawaare marka the refractive index ku waa number which gives us measure wuxuu yahay number kaasi refraction key ama bending of light key ayu cabir u yahay oo light key markuu ka yimaado on medium oo medium kale u yimaado cabir buu noqon doona calaamada inta leedaa marka loo soo qaataa loo soo gaabiya and sumadahan marka index of refraction of a material is found by waxa lagu soo saaraya waxa la isu qaybinaya labada speedka ilaysku uu ku marayo vacuumka ama airta uu ku marayo ayaa waxa loo qaybinaya speedka ilaysku uu ku marayo materialka kale marka san hore soo tilmaanay in marka la joogo air in xawaaraha ilaysku waxa loo yaqaan c qiimisuna waa 3 times 10 power 8 meter per second marka kaasi waa speed of light in vacuum waxa loo qaybin doonaa speed of light in the material ka ilaysku u marayo marka refractive indexka waxa lagu soo saaraya labada speed baa la soo qaybinaya labadaas is barbar dhigaya hadaynu marka u qorno qaab xisaabeed waa sidan soo socota marka kan waa refractive indexka waa n kan waa speed of light in air or in vacuum oo isagu waa constant numberkii aan markii dhawayti sheegney kan waa speed of light in medium ka kale inta ilaysku marayo waa kuwana calaamadii la soo gaagabiyay and kan waa n ayaa la soo gaabin doonaa kan speed of light in air waxaan soo gaabin doonaa c kan speed of light waxaan soo gaabin doonaa v marka waxa la soo qaybin doonaa labada speed marka la soo saaray maxay refractive indexka aan soo saarno halka waxa lagu siiyay wax la yiraahdo n oo ka kooban walxaha refractive indexyadooda marka refraction ka joognaan isticmaali doono air to iyadu waa 1 absolute weeyaan qalloocsan ma jiray marka air ka yimaado air kala soo galo de ma jiray qalloocsan marka air ka yimaado water soo galo numberkaas oo qalloocsan ayaa 1.33 times intaas oo jeer vegetable oil iska soo soco waxa ugu muhiimsan taa oo diamond taa marka diamond waxa weeyaan refractive indexkeegi waa inta aad arkaysid waa 2.42 marka refractive indexka diamondka ugu badan bending ability-ga ilaysku sameysa ayaa ugu badan iyada ilaysku marka iyada horoga ma baxayo oo waxaynu soo tilmaanay qaacidada inta in inta lagu helayo c divided by v marka markuu kani bato the more n waxa yaraanaya speed-ki ilaysku ku dhexmariyay ayaa yaraan doona speed-ki ilaysku ku dhexmariyay ba yaraan doona marka markuu speed-ki yaraado waxaan leenahay diamond-ta waxyaabaha ka dhigaya qaaliga waxa kamid ah inaanu ilaysku kaba baxayn saad raadid ay wulwulay samaanto leen oo ilayski uu ku gaabinay markuu iyada soo galo hal tusaale markaa raacin doonaa oo aan ku soo gabagabeynayno insha Allah casharkeena qaybtan hore waxa la yiri speed of light in vacuum waa inta speed of light in vacuum waa nambarka halka inoo yaalo waa 300,000 oo kilometer per second and the speed of light in glass marka la jago quraarada ilaysku intaas ku dhaxmaraya hadaba waxaad soo saartaa baa refine the refractive index markaas aad halka ka arkaysaan xagga waxaan ku qoranaynaa givenkii halkaana waxaan dhiganaa required key wixii la inaga doonaya marka waxaanu haysanaa wax weeyaan speed of light in air c baynu xarafka leedahay c ayaanu tilmaanay in loo soo gaabiyo marka waa 300,000 oo kilometer per second and waxa kale aanu haysanaa halka ku haynaa halkaana v-di oo iyaduna la mid ah 200,000 marka labada speed mid baa v loo bixinayaa oo ka materialka kale ah midna waa c waxa la inaga rabaa inaan soo saarno waa refractive indexka m baynu marka xarafka n leeydaa ayaynu u soo qaadanaynay marka waxaan ku helaynay maxay inagoo isku qaybina c-da iyo v-da marka c-daas raynayse 300,000 oo kilometer per second waxaad u qaybisaa 200,000 oo kilometer per second kilometer per second isla bixi doonaan iyagu ebereduna way isla bixi doonaan 3 divided by 2 baa inoo soo bixi doona oo la mid noqonaysa 1.5 unit nama wato oo waa ratio marka macnaheedu waa maxay marka ilaysku hadduu ka yimaado air oo glass soo galo xawaarihiisu wuxuu isdhimayaa maxay hal jeer iyo bad buu isdhimi doonaa oo speedkiisi uu yaraan doonaa insha Allah marka waxaan halkaas ku soo gabagabeyn doonaa casharkeena qaybta koowaad wa assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakatuh.